مامولك قناعستاد ايو حقارتك كودا قن مقالادا بو هودل ايو قبل كعين ايه وحا اي كاقب قلال مناسبات بلارن او لغو دافور ايي هوتيل وينو كيا لا مقالادا بو هودل وريها سومالي تشانل علي لكجر ايه وربحنتان مقالادا بو هودل كاسو دري حفلات سيوين لوسو اغاسمي او يكاسو قيب قلال مامولك دقمدا اسي مدا عقاشا قناعستادا ايه قيبها كلادوان اي بلشادا بو هودل ايه حالي لغو قابتاي هوتيل عصب او لغافوري مقالادا بو هودل هوتيل كان ايا لو بحيي سيتي بلاسا وحان حكوميا سدح دباق وحان اسوغو جرا تشيف اي وليبا عند بوغو هرينا هلكاس وها كا هادلي جامع محمد عبدي او اسوغو فافاين كبحيي هوتيل كان سوابي لوفري اي وليبا اديغدا او بخين دوونو كان لبا سنه يا بلبي سوني اسميسو عاونا والله فري وحان رجينا دال عالمي او نوقدو غوبل كعين انو نوقدو دال كان و هو dow qaybood isugu jira cuntadi shaahi chiefki sirra hadii aan ka warano waxa weeye single iyo demel labadaba uu leeyahay waxana rajaynaynaa inuu horumarka degmada qayb weyn ka qaato ayaan rajaynaynaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan soo dhaweynaa waxaan kaloo hadaan nahay golihii deegaanka maadaama markii horba nolo idmaday وحقابد يا هرمر وحان سود وين وحكاست او هرمرة او خصو بيرقوبلكا ود ماتنت وناج يا شرف نص وكردي وحوان نبارقينا عاديات بنو مهل علينا فلدن قيمها بظننا حين اسكو حسوسينينا الله سبحانه وتعالى عبسيديسا ميل كاستو ليسوي ما دو وان الله سبحانه وتعالى عبسيديسا اسكو حسوسيو ووحو ناج يا شرفت اللي بقاريو dhinaca kalena halka waxaa ka hadlay garaas saleeban buraale aadan oo ka mid ah ismada gobolka nacayn iyada hoteelkan cusub ee city plaza boo hoole xariga uu ka jiray garaad cabdullaahi garaasoofe waa farxad inoo ah kulligeenba furitaanka la furayo hoteelkan aawa aynu joogno city plaza ee laga furayo bartamaha gobolka ayn magaalada boo hoole runtii waa farxad weyn weeye waa bariyaanba soo burqanayay waxyaabo lagu farxo oo horumarin ah oo ku soo kordhayay deegaanka iyo magaaladan caasimadda oo ah gobolka cayn ama bacdi ilaahay baa mahadle waxaan mahadle labaad u celinaynaa yaasiin axmed cabdi oo dheerka sharafka badan noo dhisay hawl badan kaga soo dhacday oo muddo badan ka soo shaqaynayay caawana la joogo furitaankiisi iyo gabagabihiisii mahad weyn baan u naqayna wax weyn buu noo soo kordhiyey wax weyna lagu kordhiyo waxaan ugu baha dadka buu hoodle aan ugu baaqaynaa horumar badan baynu gaadhnay oo aan wax laga sheekayn karin buu hoodle waxay la tihiy dadkan dhalinyaruku badan yahay iyadaan teendhana ka dhisnayn baanmeeltoay ammaantana waxaynu ka dhisanay oo dheelo dabaqya oo dhaadheer afarafar iyo shanshan dabaqa baynu ka dhisanay iyo yeerieg baynu gashanay iyo gelintii baa guryaha inoogu soconaysa horumar badan baynu gaadhnay ugu dambeyntiina hoteelkan weyn ee city plaza ee laga furay buu hoole isugu jira jiifka iyo cuntada ayaa lagu wadaa inuu usoo kordhiyo adeegyo badan oo dadka deegaanka buu hoole ay u baahnaayeen waxaanu si weyn uga qayb qaadan doonaa horumarka ka soconaya gobolka nacayn waa cali cusmaan yuusuf cali dhaktar telefishka caalamiga ee somali channel magaalada buu hoole xarunta gobolka cayn